kusoo dhawaada qatar school of english. waxaan alaaba halkan idiin kugu soo gudbinaa cashar ingiliisha oo aad u xiiso badan. insha allah casharka maanta aan qaadanaynana waa cashir love letter, waa warqad jacayl ayuu ku saabsan yahay. macnaha waxaan maanta ku baranaynaa halkan wiil gabar uu jecel yahay warqad u diraayo. marka warqadii waxa uu ku qoray iyo qaabka ay tahay ayaa arki doonaa. waa maskiin jacayl haayo, marka wuxuu rabaa xabadii uu jeclay ama gabadhii uu jeclay ayuu wuxuu doonayaa inuu warqad u diro uu ku muujinayo inuu jecel yahay. marka waxa uu warqadda ku qoray aan aragno ciwaanka, marka warqadda waxay tahay waa love letter, macnaha love letter waa warqad jacayl. marka yaa warqadda loo dirayaa? waa gabadhan ayaa loo dirayaa. waxaa lahaa Fatima. wuxuu ku dhahay marka dhiya Fatima, Fatimada qaalidahay, dhiya Fatima, maxuu dhahay Fatimada qaalidahay. first ugu horeyn, I am sending you, waxaan kuusoo dirayaa, I am sending you, waxaan kuusoo dirayaa irrespectable and lovely greeting. waxaa waaye irrespectable and lovely greeting. greeting waa salaan, respectable na xushmad leh, lovely na jacayl. marka wuxuu leeyahay salaan jacayl oo xushmad ay ku dheehantahay ayaan kuusoo dirayaa, which is sent, taasoo loo diro to a lovely and lively lady, gabar la jeclaado lalana noolaado ama lala noolaado lalala noolaado. marka lovely la jeclaado waay life, lovely la jeclaado, lifelyna maxaa waay lala noolaado macna. marka gabar la jeclaado oo lala noolaado, warqadii loo diri lahay ayaan kuusoo diray ayuu leeyahay. after that, intaa kadib, you can't forecast, masaadaalin kartid uu leeyahay. you can't forecast maxaa waay masaadaalin kartid how the love, sida jacaylka overwhelmed me, oo iga guuleysta ama uu iga tanbadi macna. overwhelmed maxaa la macnaha qofka waxa si zaa'ida markay uga macnaha ay ugu dhacaan, marka overwhelmed me, sida uu iga guuleystay ama uu igu habsaday macnaha, muxuu leeyahay masaadaalin kartid. and made me languid, macnaha languid, and made me languid wan maxaa waaye wuxuuna iga dhigta uu leeyahay macnaha hoy, macnaha goob ama xero, meel lagu hoyda iga dhigta uu leeyahay macnaha hoy uga sameystay. marka languid maxaa la waa hoy, meel oo hooyana uu iga sameystay uu leeyahy, waaba idegyaba waa iduldegay macnaha. dhiya qaali uu leeyahay, nan cidina is aware of, kama warhayso. aware of maxaa waa ka warhayn that love exists, inuu jecel jiro. that love exists maxaa waay inuu jecel jiro, wuxuu leeyahay cidina kama warhayso ayuu leeyahay qaaliye. till ilaa it occurs to him or to her, ilaa uu uga dhaco qofkaas macnaha ma fahmi karo. badakin I am fully certain, waxaan aada u xaqiijinaya ama si buuxda u xaqiijinaya. erga certain waa hubin ama xaqiijin. that in the love is my blood vessels, in jacaylkii oo galay blood vessels macnaha xididada dhiigga qaado. sidoo kale circulatory system macnaha habdhiska dhiig wareega macnaha habdhiska dhiigga. and defensive cells, iyo unugyada difaaca. intaasoo dhan uu iga dardaruu leeyahy. marka jacaylku wuxuu leeyahay qofku ma ogaan karo ilaa macnaha uu uga dhaco, laakiin anigu waxaan xaqiijinayaa in jacaylka is in my blood vessels, oo macnaha xididada dhiigga qaaday, circulatory system macnaha habwareeg dhiigga, iyo defensive cells, iyo unugyada difaaca, intaba uu iga galow leeyahay jacaylka xooggiisa macnaha, intaas ayuu leeyahay. sidaa darteed muxuu leeyahay marka it is also made me mind, macnaha wuxuu maskaxdeyda ka yeeshay uu leeyahay a haunted place, goob macnaha ugaarsadi ama lagu ugaarsado ka yeeshay macnaha. and left me, wuxuuna iga tegay gloomy face, weji oo macnaha macbuusa ama weji xun ayuu iga tegay leeyahay, murugale macnaha, weji murugale, gloomy murugale. I am sure, waxaana hubaa hole, if I don't get, haddii aanan helin my medicine macnaha daawadeydii, oo aana daawadii aanan rabay haddii aanan helin, I will be taken to cave, waxaa lee qaadi doonaa hole cave, god cemetery macnaha qabriyaalgooda, qabri ayaa lii geyn doonaa hole. it is non, macnaha it is not known, macnaha lamana ogow leeyah what is kajolid, kajolid maxaa laga wadaa marka it is not known, lama ogo macnaha what is kajolid, waxa ay u baryayso this self, macnaha self denial, naftan macnaha duleysan, dying of, inay u dhimato love sick macnaha cudur jacayl, inay u dhimato, waxa ay u baryaysa amay u raadinayso, wuxuu leeyahay lama ogow leeyah sababtaas. I want, waxaana doonayaa to have an intimacy with you, inaan macnaha kuusoo dhawaado oon xiriir kula yeesho. intimacy maxaa laga wadaa, intimacy macnaha waa inaan kuusoo dhawaado macnaha, oo agtaada aan imaadaan doonaya. don't think, haana u malayn inuu leeyay may speech hadalkayga, don't think, ha u malayn may speech hadalkayga inuu yahay hoax,
هوكس إنه يا معنا هوكس وحالة وضع كتر كتين أم وحبا كما جيران إنه يها أقاذن ولي I don't sleep at night ورحابي نذي مسيح ذولي I don't sleep at night معاي حابي نذي مسيح ذا I don't eat food حتى عنا معلولي سيدوك الحولي I went on hunger strike عنتذينا وان كسومي I went on hunger strike معاي عنتذي وان كسومي because of love sick معنا عذر جعل معنا أما جرو جعل درتي ضيان وغلصون ديا قالي ذي ديا أما ديا مي every disease وحولي عذر كستو can be cured ولا داوين كرا بل لكن foolishness معنا دخل نمذا لما has not a cure داو ملا هنولي معنا دخل نمذا داو ملا لكن انت كلا ولا داوين كرا ولي مركا don't be selfish وحولي ها يقول نقول ولي معنا قف او دنيستا understanding me يفهن ولي understanding me ما يفهن my candy heart معناها ودنهينا حريستا بنايو and say وحانا يقول له هذا هو ليه I love you وكو جعلي له and write to me وحانا يسو قرطا سون سيدق سيها ورقد يسو قر you are darling dear and dandy the boy ورقد أنو حيكا قرتمي دول ليه قعليه هاقا وقاليه أحدنا dandy أح معناها dandy نوحا لغا ودا معناها قفك حركة بضان لي أما ديارسا أما معناها الديارسان والليبيس كي يقروح ذا انت با اسكو يستمعنا مركا قيل نوع عاسا ايكاقاتي مذي مركا حوليه سيد اقصيه ايوكسو جواب واكو جعلانا ايصاده مركا ايدي ايوكوكسو غيا انشاء الله مركا جوابتا ايصاب بحيث انشاء الله عشر كان عشر كيسا حيقو ايان قبل جوابتي ايدي كسو قريد دونا دو اللي راهو حدي اكاش شيا كذا ايوكو حيسا قليسي فضلا انشاء الله كومنتيقا نوغو صور فرين وانا ما سنتين هل كاسي عشر كي نوغي هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.